الله أن حريستي وحامانتا مسجد كإسباهيسيق إسلام كسلادي جناسد اللغلتو كذي عبدالله محمد شروع تيردحات كي بلشد الريد كا أو حالي حل الدنبكو غيريو ذي عزبتال كير دميلي مقالة مقدشو madaxda qaranka ugu horeeyay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roobleh gudoomiyaha aqalka sare ee dalka Cabdi Xaashi Cabdillaahi iyo mas'uuliyiin kale ayaa ka qayb galay salaada janaasada marxuum Shirwac dhammaan madaxdii kala duwanaa ee madasha ka hadlay ayaa tilmaamay in Cabdullaahi uu ku suntanaa samafalka iyo adeegidda bulshada rayidka ah دور شريف أهنا وكقاتي سمتبحنتا ضد بدن أو صوماليات كواسي أو عيسامي سي أبارتي درناد إيه دالك كل فتي سنة كي لبدا كون يكوي طبنكي قار كمد أحمد حدي مسؤولين تي سيدة لو ألسو شقي شروع يا كهالي قوبتا أيا كتعسي جيردا كتمد مرحومك يجو كشيكي دوركي وكعياري سمتبحنتا دنيرت الصوماليات وإنا إليه راجعون إنا لله وإنا إليه راجعون waxaan rabaa inaan halkan aan tacsi ugu diro dhamaan qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed gaar ahaan bulshada rayidka iyo qoyskii uu ka geeriyooday marxuum Cabdullaahi Baroor Cabdullaahi Maxamed Shirwac oo ahaa nin runtii caan ku ahaa ama markastaba u taagnaa oo adeegidda bulshada haddii ahaa lahayd nabad ku noolaanshahooda haddii ahaa lahayd ilaalinta xuquuqdooda haddii ahaa lahayd ka hortaga ama ka jawaabista masiibooyinka dabiiciga ama kuwa dad sameeyga ah oo intaba uu ahaa nin ka muuqday caan ku ahaa sidii armaas wax loo qabanayo aniga waxaan isbaranay 99kii kulkii aan dalka ku soo noqday bulshada rayidka ayaan bilownay inaan ka wada shaqeyno oo mar walba aan ka wada hadalno sidii bulshadaas yaani ummadda loo nabadeyn lahaa marka meel ma jiro dhibaato ah illa waxa uu ahaa dadka ugu horeeyay ee hormuudka ka ah ayuu ahaa ilaahay subhanahu wa ta'ala ha u naxariisto walaalkeen professor Cabdullaahi Maxamed Shirwac oo runtii dadka Soomaaliyeed aad u garanayaan kaalinta ku lahaa nabadeynta iyo arrimaha bulshada ka shaqayntooda iyo dadka in wax la taro abaaraha marka dhibaatada ku dhacdo mar walba qof u taaganaha ilaahay subhanahu wa ta'ala dadka Soomaaliyeed guud ahaan ha ka siiyo samri iimaan runtii waxa lagu xasuustaa adeeg bulshada waxa lagu xasuustaa istaaga dawladnimada waxa lagu xasuustaa burburkii taariikhda wax uu soo sameeyo sidoo kale waxa lagu xasuustaa xiliyadii todobaatimeyadii iyo inta asagoo ah adeeg dhalinyaradii runtii taa oo ahayd wax taariikh uu ka tagay adeeg ummadda Soomaaliyeed nin runtii wuxuu ahaa waxa uu sameeyay ahayd xasanaad waxa uu ka adeegay ahayd xasanaad waxa uu ka adeegay ahayd inuu ummadda Soomaaliyeed u adeego Cabdullaahi Professor Cabdullaahi Maxamed Shirwac gudoomiyihii bulshada rayidka Soomaaliyeed oo tiirdhaxad u ahaa nabad dhisidda iyo ugargaaritaanka dadka masaakiinta in badan ka shaqeynayay samafalka dadka Soomaaliyeed Allah u naxariisto nin xilli ah oo wadankan waqti dheer galiiba halka ku baxay waxa Ilaahay uga barina jidal firdaws inaa Ilaahay ku waraabiyo billahi wa inna ilayhi raaji'un inna lillahi ma akhadha wa lahu ma a'da wa kullu shay'in 'indahu bi ajalin musamman Ilaahi subhanahu wa ta'ala ha u naxariisto gudoomiyaheeni Cabdullaahi Maxamed Shirwac oo runtii bulshada Soomaaliyeed la dhabar u ahaa wuxuu ahaa runtii shakhsigii aan ku dayanaynay oo adeegyada iyo hawlaha bulshada aan u hayno aan uga dayanaynay wax badan runtii إلهي سبحانه وتعالى نحرستي جنة هسيو ugu dambeyntii madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay geerida Professor Shirwac ayaa tilmaamay in kaalin lama ilaawaan ah uu ka qaatay samatabixinta ummadda Soomaaliyeed ee abaaraha ku saamoobay isagoo xusay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in aan la iloobi doonin kaalintii Shirwac uu kaga jiray bulshada Soomaaliyeed مجتمع صوماليات مالكستو أيكون ليهن إنو أديقوها وآدي آدو عامها وكشقين جرين نبضة يسكيني ددتك أيو كشقين جرين نرشيسي شقاك لأي مهنتك لأي وأنا قرونتي أن أنت أقيني متدارا أقيني شروع أنكو أقيني مجرم وأنا هين إنو كشقين مصالحة إي نبضة ينو كشقي إغاثة يوغرغاري دادك سمر إيمان دادك الصوماليات مال كستو أي كلو ليهين سمر إيمان الله كسيو أهلكي يا قرابدي يا كبحي نسيدو كله دادك الصوماليات أيا لور تعزين يا وهاي شخص صومالي أيوه هم كسكين صومالي وحب السكي علي جري من لماذا دالكان من لماذا دادكان يا دورست دادكان دالكودنا وسوء تغنان بدوي آدي أدو لبنا دالكنا صامر مني أنا أوعي دور مر إنه حتى نفسي سقطر أقولي إنه موقف ومدر لو جرجارة يا أما ورك سحر مش جايو أو قاتم مركو عن لا سعب كان عبد الله محمد شرواع الله وحريصه سبب الإيمان لما أنتن الله على القوة الصيو فجر أما قفوه وعايها قرنة تعزي قرنة والله دقتونا عسكسي كذب قال لي راه دتك الصومالي مالك سو أي جوان waxaan ka codsanaynaa inay u soo duceeyaan in ilaahay jannada firdaws ka waraabiyo aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu Cabdullaahi Maxamed Shirwac oo u dhaqdhaqaaqi jiray bulshada rayidka ah ayaa maalmihii ugu dambeeyay waxa uu ku xanuunsanayay magaalada Muqdisho waxaana geeridiisa ka hor maanta la qorsheynayay in loo qaado dalka dibaddiisa Xasan Sheekh Maxamuud Shabeelle TV Muqdisho شركة هرمو تيليكوم waxay macaamiisheeda u samaysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka adeega anfac balaas xirmada cusub ee 25 senti waxa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 60 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah xirmada $1 waxa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EVC Plus-kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha